وزير كحجينك وزارة أورفافينة حكومة فدرالك الصومالية عبد الرحمن يوسف العدالة وشرجرة كوغبتي حرمت وزارة أورفافينة صومالية أيا ورباهينة وغور بحياه القلد يقدم بيه دولة الصومالية كوبيك ستي كوحدة الشباب كاسيو كان عي قاركم إذا قبل ذلك هاول قلقو ليستي أو أي سكاكا شدين عيدا كا سردون كا قرن كا يساحبو دا عالمي كا او تاغيرا ايال قول لاي هور جوغيال يماليشيات كتير سن قوارشت الشباب وحاسدو كالاتو البربوريي قاديد اسي دي ساند عيدا ايو والحق رحا او ادو تربادنا او اي دونيين ان اي دادكا سوماليات كل لايان وير هاول قلداس او دعاي افرتني سيدي دي ساع لصور دافاي هاول قلدان وحا اي كردعين deegaanka masajid Cali Guduud iyo deegaanka lagu magacaabo Burculow oo sidoo kale dadka qaar ay u yaqaaniin doolile oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hawlgalka koowaad waxaa la fuliyay maalintii Sabtida ee 22ka bisha Oktoobar waxaa lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab halkaas waxaa lagu dilay 22 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo uu ka mid yahay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cali Cabdullaahi Cali Caraaye Caraale oo ahaa nin shaydaani ah oo dadka Soomaaliyeed dhib weyn maaragtay ku hayay. Hawlgalka labaad waxa uu dhacay 23-kii bisha oo ku beegnayd maalintii shalay ahayd 3-dii iyo barkii galabnimo waxaana laga fuliyay hawlgalkaasna waaxiga magaalada masaajid Cali Guduud goob si gaar ah bartilmaameed ugu ahayd hay-adda NISA oo muddo maaragtay ay ku daba jirtay halkaas waxaa lagu haleelay maleeshiyaadkii lagu raajoogay waxaana lagu dilay 11 maleeshiyaad ah waxaa la dhaawacay in ka badan 30 goobta ay ku sugnayeenna waa la burburiyay oo hawlgalkaasi sidoo loogu talagalay ayuu ku dhamaaday. Hawlgalka saddexaad isla markaana ahaa midka ugu xoogganaa dhaawaca ugu weyn iyo jabka ugu weynna lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab waxa uu dhacay xalay abaaro 9:04 markii ay ahayd mar kale waxaa isla weerarkaas lagu celiyay markii ay ahayd 9:25 waxaa mar kale lagu celiyay 9:43 waxaa sidoo kale mar kale uu dhacay hawlgalkaasi xalay 12:00 AM saqda dhexe waxaana uu ka dhacay hawlgalkaas deegaan u jira 10 kilomitir masaajid Cali Guduud oo lagu magacaabo Doolile ama loo yaqaano Burculow kaasoo dhanka galbeed ka xiga magaalada masaajid Cali Guduud waxaa goobtaas weerarka ku sugnaa oo isku diyaarinayay kooxda ay khawaarijta ku magacaabaan Jabhada oo u diyaar garoobaysa weerar ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta ah ee maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab halka maaragtay kula dagaalamayay kooxda halkaa joogtay waxaa hoggaaminaya horjooga lagu magacaabo Muscab Cabdulla Siney iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Weerarada xala dhacay midka koowaad ee aan hadda idiin sheegay midka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn oo nuuciisu uu yahay BG oo ay saarayd saanad ciidan iyo rasaas oo kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay dagaalka u isticmaalaan halkaas ayaa lagu gubay gaarigaas iyo wixii saaraa. Weerarka labaad oo daqiiqada kadib isla goobtaas ka dhacay waxaa lagu beegsaday gaari kale oo isna nuuciisu ahaa BG oo ay saarayeen walxo qaraxa oo tankoodu aada u weynaa qaraxaas oo burburiyey dhul gaaraya 1 kilomitir oo isku wareeg ah wuxuuna qaraxaas laayay oo ku dhammaaday maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii goobtaas joogay ee dagaalka isku diyaarinayay. Inta la aqoonsaday meydadkooda waa 9 ka tirsan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka oo halkaas ku dhintay laakiin intooda badan ma aanay suurtagelin in la aqoonsado maadaama jirkoodu googo'ay wajiyadoodana ay gubteen. Cabdullaahi Maxamed Sheekh Dawr Baayn SBC Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.